aragti codoon daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub waxaad ka daawanaysaan warbaahinta xidigaha tyube iyo herka xogaha wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkana haddii aynu eegno maxaa laga filan karaa madaxda saddexda ah ee maamul goboleedyada ee ogolaaday in mudakororsi ay qaataan guu xooggan ayaa ka bilowday siyaasiyiinta u sharaxan qabashada xilalka madaxweynenimo ee koonfur galbeed maamulka hirshabeelle iyo weliba maamulka galmudug wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa soo dhowow ayaan ku leeyahay waa maalnimo khamiisa taariihduna ay ku astaysan tahay koiy soddonka bisha oktoobar labada kun iyoafariyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena haddii aynu eegno xogaha aan helayno guux xooggan ayaa ka dhashay go'aankii xalay ka soo baxay villos soomaaliya ee lagu sheegay in ay qaadanayaan muddo kororsi dheeraad ah madaxda saddex maamul goboleed oo ka qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada muqdisho ka furmay horraantii bishan islamarkaana xalay la soo gebagabeeyey shirkan oo mar lagu kala tegey wadatashyo in la aaday la sheegay axmed madoobe uu ka baxay markii dambana dib laysugu soo laabtay oo laga wada hadlay arrimo badan shirkan ayaa go'aankiisu durubadiiba waxaa naqdiyey xubnaha isbedel doonka ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed dadka ka hadlay waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda maxamed cabdulaahi farmaajo dadka ka hadlay shirkan waxaa sidoo kale ka mid a dadkii inta badan danaynayey isbeddel ka dhaca gudaha maamul goboleedyada waxaana la wariyey in siyaasiyiinta u sharaxan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka koonfur galbeed kan hirshabeelle iyo kan galmudug ay aad uga caroodeen muddo kororsi dheeraad ah oo la siiyey madaxweynayaasha saddexdan maamul goboleed dadka arrimaha siyaasadda aad ka u darsa waxay leeyihiin arrintan waxay abuuri kartaa cabsi xooggan iyo qalalaase ka dhaca gudaha maamulgoboleedyada magaalo kasta oo maamul goboleedyadu ay ku shaqaynayaan maadaama axmed madoobe uu go'aansaday inuu qabsado doorashadiisa madaxdanna waxaa lagu eedeynayaa sababtii shirkan ay u tageen iyadoo aan loo dhammaen in lagu eedeeyey in muddo kororsigan ay raadinayeen cabdicasiis lafta gareen haddii aan ku horumarno waxaa magaalada muqdisho